وررك حلقان نقصو غاريا قبلك شبه لدهوسي غارهان انت ودحيسا والوين يحرب بلدوغلي ايا الشيغيا ان هالكاسي وكسودو دقال ادو قرار او ودحيا حبنا معويس لي يسيدو كالي ركالا او يسوغو جرا عيدما يكوى مليشياده دقال كاسي او سلكا كوهيا كي تضبات كي هوري اكادعي انت ودحيسا xarashiina iyo degmada walaween ee gobolka shabeelada hoose markii ay halka weerar ku qaadeen xubno siyaasiin oo ka tirsan maamulka koonfur galbeed iyo degmada walaween iyo rag kale oo la sheegay in ay shaar qabiil u dagaalameen iyadoo ay weerareen macwiisleeda ka soo jeeda dhanka deegaanka ama degmada yaqbir weyne ee isla gobolka shabeelada hoose dagaalka xaligan ka socda inta u dhaxeysa walaween iyo biladoogle ayaa isla dhinacyadaasi uu u dhaxeeya waxaana jira qasaare dhimasho iyo dhaawac sida ay ku sawiramayaan dadka deegaanka hadaba si aanu macluumaad dheeri ah ugu helno dagaalka iyo waxa uu salka ku hayo waxaanu qadka taleefanka ku haleelay mid ka mid ah dhinacyada dagaalamaya gaar ahaan dhanka macwiisleyda si aanu su'aalo kaga weydino dagaalka qasaarihiisa iyo waxa uu salka ku hayo walaalle haddaad imaqlayso dagaalka halkee buu sida tooska kaga socdaa waa mahadsantihii lacali shabeelle dagaalka wuxuu si toos ugu socdaa inta u dhexaysa xerada militariga ee beledoogle iyo golob lagu magacaabo xarashiino xabadu waxay u dhexaysaa ciidanka anigu qaybta ka ahay ama afyanka aan u ahay macalisleyda iyo ciidamahan anagu ugu magac darnay inay yihiin alkacashada labaad laakiin sheeganaya koonfur galbeed state la yidhaahdo ee ay la daandaansanayeen goob dhisanboyinka oo ciidan dowladeed xataa oo san xagga laga jirin oo aan deganeen oo amniga ku sumaynay ayay nagu eedeeyeen dabcan inaan dadku ku masuulmaasoqno annagoo u aragnay in alkacdad contract lala galay ay tahay saas darteed ayaana ogolaanay meel walba ay alkacdi joogta inaan waa yahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dagaalkan ama weerarkan aad soo qaadeen muxuu la xiriiraa ma dagaalkii dhacay maalmo ka hor aagga xarashina weerarka ay ku qaadeen ciidanka koonfur galbeed iyo kuwa kale ee degmada walaween ka baxay kalaalaabashama la hadalkayga hadalna haddii dabcan la hadlayo xaqiiqada la taabtaa dagaalka soo qaadista weerarkan anagu soo qaadnay taargagun waxaa u ah beegtiga alqacad xaqiiqadan ka hadlaanay marka dhinac kale oo la dagaalamaysaan maxaa ku tilmaamaysaa maamul goboleedka ma xiriiro hayiyan iyo qalbiyanba mar walba waxaan diyaar unahay wax walba gacabta soomaaliyeed dhibaateynaya inaan ka hortagno sidaas darteed waxaan u aragnay ciidamada milisiyaadka ee la abaabulay ee uniformka militariga ku libisan ee koonfur galbeed ay maal gelinayso inay alqacda xariir laleeyihin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhankina maxaa khasaaro oo jira iyo dhinaca kale xagga maadala weliba dii noqonaynin annagu hal ruuxaa naga shihiiday dabcan hal qofna waa naga dhaawacmay lix qori oo qoryaha nooca RK47 loo yaqaanana waa gacantaan ku dhignay qori RBC ah lix qofood meydkoodana haddaan haynaa oo aan bulshada usan bandhigi doono hadduu ilaa iraadisano waxaan rabaa inaan ku weydiiyo goobta dagaalka uu ka socdo maxare ciidan baa ku taalla iyadoo aan ognahay biladoogle inay degan yihiin ciidanka commandoska militariga soomaaliya iyo kuwa maraykanka marka goobtaad sheegtay ee aad weerarteen waa goobtee goobta aan anagu weerarnay xare ciidan kuma taallo waa meel la yidhaahdo libi commandoska oo biladoogle iyo xarashiina u dhexaysa waaye waa goob ay libi ku aruursanayeen oo ayna doonayeen inay duulaan ka soo qaadaan oo aan anagu ugu hortagin hadda xaaladdu waa sidee dagaalka weli miyuu socdaa xabaddu goosgoos ay u dhaceysaa laakiin way carareen sida ugu badan aagga iyo afka waxay afkiisa ka jumeen walaween oo weli ay xabaddu ka socotaa dhinacaasaana anagu kusii wajahanay ka meeli doona insha allah haduu ilaah yidhaa hadafkeena guud muxuu yahay hadafkeena guud waa in cid walba shacabka soomaaliyeed ay dhibaato u aragto aan ka hortagno maamulkaasna waxaan u aragnay ciidankaas inay yihiin kuwa alqaacida xiriir la leh alqaacidana naga fogaata maahanoo dheeraada suuto walba ha wadata waxa waaye inaan la dagaalanno waa go-aan hore nooga deganaa falsifad walba nagula weyn siyaasiyiinta ka soo jeeda dhanka koonfur galbeed dhowaan waxay idinku eedeeyeen
inaad isbaar dhigateen oo aadan ahayn macwiisleed deegaankooda difaacanaya marka imikana waxaad xustay inaad ka jawaabaysaan weerar argagixisnimo oo idin kula soo qaaday kol hore labada hadal marka kaybe dadku qaadan karaan كل دكتور دكتور معها قلبي جمال لها قفل مو بني آدم ها عقل مو اللي هاي مساعد سيرو قفل لنا حقيقة حقيقة ده وقال شيء هذا كل دولة اللي هاي صدر رسالة سومالي وده وقال قلنا لها عايز كم صاحه قلنا من إسمارنا وقالن وحوا دبعا ضد برك كنترول جوجو وقرح يضرب في شيلينو والشباب تبدا قالمو ما لي لو اسمك حبض اللي قلت ريدا يلا يورك اللي قلت قال الملبي اللي يرى ده عايزك تلو قبضنا يهودنا وما صنعينه والشباب يسلي سلوني دبعا كونفور كلمة دي إسمارة قال ورورة ما اسمع لحالة جدي لها يتك بوليسي غير انتو إسمارة نقول الكورف ولو وين تزيقال كلمة سوء أولا كل دولار على جار الله وقال هو كونفور كلمة دي وقال ده مكا وحان هو أركي دبعا على الشباب كنت رسي للجلي أو أها حمر وكسو قال الله نحن مكان واريس تكو بالي نور دي جينا نقل قصو ورشا هاي لونجا سوفتو عنك هم يوتيوب يقول إذا إلا بي ماها قدر كان يحديث ماهن حقيقة هو شيء مهانتا أدد ما هاي إن عكلا ورباهنتا شبل وحايقتك التليفون كاكولا حريرتي حبناها مسؤولين تا دولة قبلاتك كونفور قلبيد سيدا وزيرك وزارة أمنيقاء مامولكاس كوحوغين كيسا يا مسؤولين تا مامولكا دقمدا واللوين قبلك شبل دهوس سيان وحكا قوي دينو دقالك حوغن حليقان كالسعونية دولتك دقمدا واللوين شبل دهوس بلسادا ماان حبناها سي واي كجواب واين تليفون دودا مركي لحريرتي شبل xaaladda goobaha dagaaladu ay ka socdaan ayaa ah mid laga dareemayo qalqal amni dhinaca kale waxaa jira dad fara badan oo ka barakacay tuulooyinka u dhow degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose muddooyinkii ugu dambeeyay colaada ayaa ku sii xoogaysanaysay Walaweyn iyo Qabriweyne inta u dhaxaysa oo ay ka furmeen furmad dagaal waxana xiisada colaadeed ay sii korodhay tan iyo markii ciidanka ku sugan Walaweyn oo ay siyaasiin koonfur galbeed hoggaamiyeen ay weerar ku qaadeen toddobaadkii hore bilowgiisii goob ay ku sugnayeen ciidanka macwiisleyda ee ka soo jeeda deegaanka Yaqbirweyne ee Shabeelada Hoose xilligaas oo dagaalka ay ku dhinteen xubno ka tirsan macwiisleyda balse imanka hoggaanka macwiisleyda Yaqbirweyne waxay sheegeen weerarkaasi kolor lagu soo qaaday iyaga oo ka jawaabaya inay la wareegeen fariisamayaashii ay ku sugnayeen ciidamadii ay hoggaaminayeen xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed xisadda colaadda ayaa dhinaca kale waxay salka ku haysaa aanan qabiil oo soo jiitamaysay dhowrkii sanadood ee ugu dambeeyay Cabdiftaa Maxamed Cusmaan Shabeelle TV Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah